sideed bari inaan ku soo koobno oo aanu u dhiibno guddoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisii rasmiga ahaa. Waxaan si kasta yeelnay inaan dhaarino dadka oo qabanno. Meelo badan baan loo diiday, booliiskaa diiday, hoteel baa nimid, dad gaari leeyihiin. Markii tii dowladda midii fiila hargeysa waad maqasheen, hoobiyana la dhacay, waa u dulqaadannay intii dhimatay allah u naxariisto, inta bugta allah u booga dhayo. Waxaa haddana habeenkii markaan galabtii ka baxnay meesha, loo yimid in qaboojiyihii haantii weyneyd la dalooliyo, xabad lagala daalay. Iyadoo sidaa u kulul ayaan waxaan ku tashanay inaan dhammaystirno 18 musharax oo u sharaxnaa guddoomiyayaasha baarlamaanka iyo ku-xigeenadooda iyo kuwa ku sii xiga. Intaas waxaan ugu dayadoo kulul, intaan shaalalka la baxnay ayaanu meesha kuleelka ku samaynay. Waan aragnay inaan sii wadi karin, waa ka soo baxnay. Waxaan isnidhi aan tayndhada afasiyoone nabadgelyo u doonanno. Waa nala kaga daba yimid taliyihii booliiska yimid iyo ku-xigeenadiisii qaar ah, waa nala ka soo eriyey, waa nala diiday. Meel baan fariisanay annagoo le waajibaadkiina guta, waa suubtoob weyn, irdii oo dhan baa la xiray. Hadda markii ugu dambaysay, markaan meel nimid oo dadkii yimaadeen oo nidaamkii oo dhan la joojiyey, waxaa dhacday xabad in dee hoteelka ninkii lahaana allah ka samaysiiyo. Cidda u magi doonto ma aqaan, inta la yimaado in xabad lagala daalo hoteelka. Waxaasoo dhacaya waxa weeyaan waxba dhismin. Waxaan moodayay in la helay waayo aragnimo ku filan in dowlad la helo oo dalku dego oo ummaddu dhibaatadu ka yaraato. Waa ku sii badanaysaa weli, dadku ma bisla intooda badan, maxaa yeelay intaa waxaa samaynaya waa ciidamadii amniga, waa madaxdiiba arkaysa. Annaguse inaan gudanno oo haddaan dhimanaynana xaq ku dhimanno ayaanu ku samaynay, waanu ku faanaynaa. Haddana insha allah berriya saa dambe waxaa dhici doona inay yimaadaan guddoomiyaasha aqalka sare iyo aqalka hoose iyo ku-xigeenadoonii. Sidaasaan soomaaliya wax baliyaynaynaa. Waxa dhacayna in la ogaado soomaali meelay joogto waa loo baahan yahay inaysan dhab ahayn dowlad hala dhiso. Waxa laga helaya aan u garan maayo, laakiin annagu dalkaan u hiilinaynaa, ciiddaan u hiilinaynaa, ummaddaan u hiilinaynaa, nabaddaan u hiilinaynaa. Waantaasan ku sa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.